ganacsatada yaryar ee ka howlgasha suuqa gobonimo ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho xoogan ka muujiyay qaybo ka mid ah suuqaasi oo ay sheegeen inay iibinayso dowladda hoose magaalada Hargeysa. Waxaanay baaq arrintaasi la xidhiidha u direen xukuumadda Soomaaliya meesha ku ganacsata kastoo arrintaasi khusayso, iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen yarii 3500 oo qof ayaa aroortii u soo shaqo taga oo ku nool. waxa weeye wax kale oo meesha yaalla ma jiro. War hadday dawladdu ka xishoon weyday waxay dawladii hore ka xishoodeen. waxa weeye intan baa dalka iyo dadka dhan intaasa u hadhay, wax kaloo hadhay ma jiro. dalka intii kale way gacan bay gashay. war tijaar baa ku socoto laga iibinayaa. danyartu miyaanay waxbaba meesha kulahayn, muwaadiniinba miyaanaan ahayn. ma maalinta fartayada loo baahan yahay ayuun baanu nahay ummaddii dalka iyo dalka u dhalatay. waxaanu leenahay intan lama gayo mana la iibin karo deegaankow meel kale iibsada. war meelaha ka daydayda war intan looma baahna. waa biri ma gayday intan lama qaadanayo. madaxweynaha waxaanu leenahay meesha ka sii tegaya war intaana tegin baa ummadda la cunaya. intaana tegin ayaa la rabaa ummadda in la cuno. in inta hadayna la sii liqo yaash lagaa gubin kaarka sumcad wanaagsan baad kaga tegaysaaye. dadkan khudradda ee halkan la leeyahay waa laydin dhisayaana. hangaradoodii way bannaan yihiin haddii loo rarayo. meeshan suuqa waxaa noologu talagalay markii hore laba istaan, kaa khudradda muuska iyo kaa kale oo baarkinkii suuqa noo ahaa. baarkinkii suuqa ayaa maanta la leeyahay waa la dhisaya, niman ganacsataa baa laga iibiyey. annagu waxaanu leenahay haddaanay ganacsatadii suuqa waxaanu ku shaqaynaa labadaa istaan iyo baarkinka. baarkinkayga ha nooloo banneeyo, dadkeenna khudraddana halkoodii ha lagu celiyo ayaanu leenahay. hangaradoodii baa bannaan, guryo haddii loo baahan yahayna guryihii gobonimo. markaa 150 ayaan shaqaynin maanta oo iska wada xidhan oo ay kaga baaqataa dowladda hoose kiradii iyo cashuurtii. qaar kale oo cusub maanta la dhiso, intan ayay doonayaan markaa inay xidhanto weeyaan. dee macnaheedu annagu ma ogolin baarkinkayga ha noolagu soo celiyaan. kinta meesha ku ganacsata dad curyaamiinaanu leenahay, dad bukaanu leenahay. annaga siireeyaa na siiyey, ina beergeel baa na siiyey, jiciiroo noo yimidba dabadaanu kaga dhacnay. caanaa lagu iibiyaa, muus baa lagu rogaa, xoolaa lagu iibiyaa. waxaanu leenahay annagu halkaa cid ma ogolin. waxa laalihii hoo noo ogolin babashirtaaba yaraatay, se waxaanu leenahay qofka halkaa noogu yimaada annaga iyo qofka inaan kala garan waayo. ismigan ha la iska daayo, dad masaakiinaa jooga. annagu dawaanu doqolooyinkan duxannay adhiga maxaydi iibiya. ha la iska daayo agoonta qubada, ha la iska daayo siiraaya dadiba uga noqdo. waxa weyaan dawladda inta dad kale la duldhigo dee meesha ma taallo. markaa waxaa meesha taallaa in lanala soo arko oo madaxweynaha iyo dawladdu laba qaawalis ma qaadi karto. hangarkooduu bannaan yahay, dumarka iyagii weeyaan halkaa imika ay degeen iyagaas ka soo baxay, halkaasina way bannaan tahay. hangarkoodu waa loogu taag waayo. howdu madaxweynuhu uga hadlay inaan la bedeli karin, oon la iibin karin, oon isagu iibin karin, oon maayar iibin karin, oon wasi iibin karin. tii waa inay sumowdaa, waa inay tii dhab noqotaa.